todobaadkan iyo sahanka nolosha. Dirir wuxuu wajihi doonaa cidda uu u malaynayo inay beertiisa gubtay. Anigu beertaada ma gubinniyahown, waad waalan tahay idaa oo idaa. Gaariga ka soo deg oo nin waalan baa tahay carkaala idhahay car car. Wallahi inaan ku tusi sida aan u waalanahay. Ebla waxay ku raad joogtaa xaawakiin oo waxay rabtaa inay ku noqoto ninkeedii hore ee mooge. Kuma noqon karo mooge. Waxaan ogahay inaan awoodo inaan qaab kale heli karo oo aan ku heli karo wiilkayga. Qaabkee? Wuxuu kuu diiday wiilkaaga oo wuxuu u geeyey xaaskiisa kale ee Faadumo si ay u koriso, soo maaha? Naa kibirka waa lagu jabaa, xaawakiin. Aamina waxay haysaa qorshe waalli ah si loo soo badbaadiyo canuga xaawakiin. Muxuu yahay qorshahaasi, Aamina? Waxaa weeye adiga, aniga iyo dumarka ayuutada aan xoog ku galno guriga Faadumo oo aan suhaybyaro xoog ku soo qaadanno. Saaxiib, howlkalka suhaybyaro lagu soo celilaa guriga dib waa inaanu ka shaqaynaa. Aamina, kala soco sheekooyinkaasi iyo kuwa kaloo xiiso leh marka riwaayadda aad ugu jeceshahay ee taxanaha ah ee xiisaha leh ay mujadaha raadiyaha dib ugu soo laabato maalinta Jimcaha oo ah 29-ka bishan, saacaddu marka ay tahay 2:00 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobolada dhexe iyo raadiyaha SBC. Kulanti dambe oo xiiso leh.